magaalada burco waa caasimada labaad ee somaliland waxaana madaarka magaalada burco uu xidhnaa muddo ka badan 20 sano ee u dambeeyey eriboodka magaalada burco waxa uu noqday mid ay shimbiruhu ka hadaan islamarkaana gobood u ah qashinka iyo bacaha magaalada oo buuxdhaafiyey gidaarka ku wareegsan madaarka burco xukuumadihii kala dambeeyey ee somaliland soo maray ayaa ku guuldareystay inuu si caadi ah hal marna u shaqeeyo madaarka burco oo ay baahi weyn u qabaan kumanaan ka mid ah shacabka ku nool gobollada bariga somaliland oo u ooman inay helaan madaar ay kaga maarmaan jidka dheer iyo safarka saacadaha badan qaadanaya ay ku tegayaan ama ay kaga imanayaan madaarka caasimadda hargeysa aqoonyahan khaalid xasan xaaji diiriye oo ka mid ah qurba joogta togdheer ayaa ka warramaya dhibaatada laga dhaxlay xiritaanka madaarka burco oo muddo dheer aan shaqaynayn garoonkii diyaaradaha ee magaalada burco oo xidhan in muddaaba sidaa idinka muuqata muuqaalkiisa meel laga guuray oo gidaar ku wareegsan iyo garwaa iyo dhir iyo waxay ka baxeen weeyaan waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka haysta magaalada burco iyo gobolkan togdheer in muddaaba uu xidhnaa garoonkan magaalada burco diyaaradaha sababo aan la garanayn awgood iyo xilgudasha la-aan xagga xukuumadda iyo dadkii qarankan maamulayay si loo ognahay gobolkan wixii bari ka sixiga dadka normally isticmaala ama dhoofa garoonka diyaaradaha Hargeysa 77% reer burco ay badan yihiin flight ka yimaada passenger-ku 77% waa reer burco magaalada Hargeysa basaska Hargeysa iyo burco ka baxa dadkay qaadaan waa dadka qurbo jooga ee reer burco 77% garan maayo sababta kaliftay anoo iyadoo magaalada ku tusano 6 sano ka hor airport caalami ah lahayd in airportkeedii sifo aan la fahmi karin uu xidhan yahay waxaanu ka baranay oo miidiyaha kala soconaa uun dadkii leeg baday gobolkan inay u khallaan oo wax u qabtaan oo ku yeyootamaya idaacadaha iyo telefishinada oo isu marinaya eedayn sidoo kalena Khaalid Xasan oo ka mid ah qurbo joogta gobolka Togdheer waxa uu baaq u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu gacan haadiyay inuu il naxariiseed oo waxqabad ku eego madaarka caasimada labaad ee Soomaaliland oo muddo dheer albaabada u labnaayeen si la socono garoonka caalamiga ee magaalada Burco uu halbowle u yahay dhammaan gobollada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee dibadda inta ugu badan waddanka xagga ay naga xigo Sool iyo Sadaag iyo Togdheerba marka waxa leeyahay aan oosir la mudan madaxweyne waa inaad buugeeratiga boqolka cishe ugu horeeya aad ku dartaa garoonkan xukuumadda cusub ee Soomaaliland ayaa haddii ay u dhagan ugulaato rabitaanka shacabka Togdheer ee doonaya in dib loo furo madaarkii caasimadda labaad ee Burco ayaa waxaa wiil dhaqaale iyo mid horumarineedba ku soo kordhin doonaa gobolka iyo guud ahaan dalka. Xabiib Cid Xasan, Universal TV, magaalada Burco.